war degdeg ah madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo mucaaradka oo ku heshiiyey qorshe ku saabsan dastuurka xilli ay ku kulmeen magaalada caasimadda ah ay muqdisho dood adag oo dhinacyadan dhex martay muxuu ku aadanaa doodda arrimaha ugu weyn ee laysku hayayna maxay ahaayeen heshiiska culus ee ay wadagaleenna muxuu ku saabsan yahay sidoo kale saciid cabdulaahi dini oo markii ugu horreysay afka furtay kadib go'aanka ka soo baxay e c c khaatumo muxuu ka dhowaajiyey muxuuse kayidri go'aanka isimada c c warbixintan ayaan ku soo koobi doonaa ee muuqaalka laagsaar si uu meelfu ku garanasi sheergare kusoo birbarteenna si adoesha wararkii ugu dambeeyo xaqiiqdu ku salaysan mahadsanid waxaa xili dambe oo xalay ah lasoo gabagabeeyey kulan gaar a oo arrimaha dastuurka ay ka yeesheen madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah oo uu madaxweyne hore sheekh shariif sheekh axmed uu hogaaminayey xoogta arrimaha laysku afgartay intii uu socday kulankan xasaaziga ah ayay heshay nativ somali t v dood dheer ayay siyaasiyiinta iyo madaxweynuhu ka yeesheen arinta murunka badan dhalisay ee waxkabeddelka dastuurka kulankii soo idlaaday xili dambe ah xalay waxaa lagu gu'aamiyey in dib loo dhigo waxkabedelka dastuurka iyadoo uo la sugayo puntland oo ka maqa miiska wada hadalka intii lagu mashquulsanaa arrimaha dastuurka siyaasiyiinta mucaaradka ayaa soo jeediyey in la sugo puntland oo hadda ku jirto doorasho si ay talo weyn ugu yeelato arrimaha wax kabeddelka dastuurka maadaama ay tahay hooyada federaalka madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee puntland saciid cabdulaahi deni ayaa diidey inuu ka qaybgalo kulumadii looga hadlaya dastuurka sidoo kale madaxweynaha ayaa qaatay tulooyin dhowr ah oo ay mucaaradka ku beeriyeen madaxweynaha kuwaase oo intoodu badan ku saabsanaa waxkabeddelka dastuurka mucaaradka ayaa ku guulaystay in dib loo dhigo dooddii wax kabedelka dastuurka oo xasan sheekh maxamuud uu qorshaynayay in la dedejiyo iyadoo aanan loo joojinin puntland oo diiday in ay tala ku yeelato imaanshiyaha miiska wada hadalka sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa ballanta dib udhigidda dooddan ay maanta madaxweynaha kala hadleen waxa ay qorshaynayaan inay la kulmaan gudoomiyayaasha aqalka sare iyo golaha shacabka mucaaradka ayaa doonaya inay gudoonka baarlamaanka ku adkeeyaan qorshaha dib loogu dhigayo wax kabeddelka dastuurka ilaa iyo inta laga dooranayo hoggaanka cusub ee puntland si ay door ugu yeeshaan go'aankooda dastuuriga dhinaca kale xukuumadda saciid cabdulahi dina ayaa markii ugu horraysay ku dhawaaqday go'aan ka gedisan kuwii ay dhowaan soo bixiyeen isimada dhaqanka c c ee ku aadanaa in aysan ka qayb noqon doonin doorashada maamulkaase ayna isaga baxeen xukuumadda saciid cabdulaahi deni ayaa sheegtay in doorashada xildhibaanada aysan waxba iska bedeli doonin ayna isimada dhaqanka a c c ay soo xuli doonaan maadaama aanan weli si rasmi ah loo gudagelin kala gurashada labada maamul sidoo kale waxaa uu tilmaamay in hanaanka kala bixista puntland iyo sc c khaatumo u bilaaban doono doorashada kadib balse hadda lasoo xuli doono xildhibaanadiiyo acc khaatumo ku mateli lahaa maamul goboleedka puntland iyadao oo loo marayo habraacii saxiixa isimada ama cuqaasha deegaanka isimada deegaanka ee ecici khaatumo ayaa dhowaan soo saaray go'aan culus oo ay ku shaaciyeen inay isaga baxeen puntland maadaama ay dhisteen maamul gooni ah oo ka madax bannaan bpuntland bayaankan ayaa waxaa lagu sheegay in aysan ka qaybgeli doonin doorashada ka dhacaysa puntland iyaga oo sheegay inaysan soo xuli doonin toban iyo toddobada xildhibaan ee ay horey ugu lahaayeen maamulkaasi iyo madaxweyne ku-xigeenka haddaba maxay ka dhigan tahay wax walbee amuuraha isku soo kordha wararkii iyaga iyo barnaaminshyada nexiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ay mahadsanidiin